waa yahay kulanti wacan oo wanaagsan wadaal cala soo dabaysha geedaha oo maruxdo inay ciyaarsiiso waxa weeye galka iyo waxa laga qaadayaa caawa iyo gilisoor iyo bandinilay iyo hobyo iyo dhulkaas oo dhan waa gaabariyey bilixsan aruurya baxsan maalin boqora ohoho barbaraadnay waxa weeye intaan lahaa weeye intii aan lahaa oon ku qaylinaya oon lahay war saacadow jooga intii bay sheekada isugu soo shubatay waxa weeye waad arkayseen caawa tifiyada warbaahinta oo dhan waad arkayseen caawa waxgaradkii ururadii bulshada dhallinyaradii haweenkii culimaa udiinkii beesha sacad go-aan mida ayay qaateen waxay garab istaageen mataqaanaa madaxweyne xaaf ayay garab istaageen waxay soo bandhigeen qodobo cadcad oo ku saabsan galmudug marka laga hadlayo galmudug mataqaanaa waxay yidhaahdeen beesha sacad waxa weeye galmudug heshiis baa lagu ahaa galmudug annagaa kusoo xoolay iyo xoog beelnay magaca annagaa keenay dastuurka annagaa samaynay ee mataqaanaa annagaa maamulkaani meel kasta gaarsiinay beeshu sacad go-aankaasay ahayd waxay yidhaahdeen galmudug waa lagu heshiiyey oo maxaa lagu heshiiyey dastuurka waxaa ku qoran xeerka waxaa ku qoran galmudug madaxweynahooda sacad baa leh guddoomiyaha baarlamaanka murusadaa leh madaxweyne ku-xigeenka mariixaan baa leh ilaahay kuma sama diiday caasimadda galmudug cayr baa iska leh xarunta baarlamaanka galmudug saleebaan baa iska leh intaasi wixii dhaafsiisan meelna nagama soo gasho yaa lagu riyoonin sidaasaa lagu heshiiyey saasaa lagu heshiiyey heshiisaasoo ahaa sacad caawa waxay leeyihiin wixii intaa dhaafsiisan yeeli mayno maanta waxa weeye si rasmiya ayaa gaalkacyasha lagu furmay waa laysu tegey ciidanka daraawiishta meel kastuu jooga waa la howlgeliyey mataqaanaa caawu bahashu habeen ay ka fiican tahay ama reerka sacadu fiican tahay ma jirto haddii galmudug loo dhan yahay la helna sacad waa mataqaan waa taageerayaan oo cadaalad ku dhisan laakiin beesha sacad waxay diideen oy afcad ku diideen xasan cali kheyre maamul oo soo dhoodhoobay inay qaataan sacad waa diideen sacad waa diideen in meesha axmed ducaale geen laxaaf marada looga mataqaan looga riday ciyaamada looga xaday oo ciyaamada looga riday in sacad ay ka tuugtamaanna waa diideen saddex maalmood gudahood ayay ka baxaysaa ay ka baxayaan dhuusamareeb guud ahaan ergada beesha sacad waxaa laysugu tegayaa gaalkacyo markuu kasoo laabto madaxweynaha safarkiisa garawana wa halkaasaa lagu dhisayaa wax walba lagu hagaajinayaa gogol baa la dhigayaa mataqaanaa doorasha dhacaysa guddiga doorashada qabanqaabada ku jiro waxa weeye wixii horo dhan biq haa wixii horo dhan biq weeye caawa habeen ay ka qurux badan tahay haa ogoodana midna ogaada axmed ducaale geen laxaaf intaan go-aanka lala qaaday ka hor waa lala fadhiistay axmed ducaale geen laxaaf waxaa layihi haddii reerku ay ku cidlaanayaan dib ugama laaban kartid wax leen nabad iyo ka laabasho iyo la leexad malaha la yidhi haddaad biri samaynays wax yar oo beeljileeca sacad ha soo gelin hawshaa lagu yidhi axmed ducaale wuxuu wiri tan waa loo dhammaanayaa mooye ka laabasho ma leh wuuna aqbalay hadda hadduu saa yidhi oo aqbalay adugu hawshu markaa waa isku duba dhacday markaa qurba joogtaanna waa baxaynaa kullugeyna waa yaacaynaa dhulkiyaan tegaynaa dowlad goboleed la yidhaahda galmudug ayaan dhisaynaa oo sal ballaaran oo aana qofka iyo qabiilka hadduu yahay dir iyo hadduu sheekaal yahay hadduu madhibaan yahay iyo hadduu murusan yahay hadduu ucaysla yahay aanan loo yeerinaynin oo la leeyahay soo nis ucaysla mahidahaa oda dhaqameedkaga soo gudbista xildhibaanka liiska xildhibaanada haa midna ogaada axmed ducaale geen laxaaf barbi madaxweyne inuu su sharaxo laakiin wuxuu rabaa inuu madaxweyne cadaalada oo aan gacan ku rumis ahayn oo aan la dhoodhoobin uu ka soo baxo oo bo ay yeelatay galmudug macno male itaaliya margiyo muruqyo waaweyni ismaanraaca iyo talada waa laga macaashaaye midnima shinnidu malabka iyo miid ku dhalisaaye madax iyo muwaafaqa la'aan maaxmad urateene manfacada macaan kuma shubteen moqorro waaweyne mas-uul hagay makhluuqaas yaryar mahad ku gaaray
كلن كانوا يسوق من قابيا نروح هذا بالشدة دجمل قال كعيس لما كان اللوجة هذا اللي يسامي السياسة ديت جوال كمدو كوي لنا يا دولة جوالات كجل مدو سيد وكلنا اللوجو تاجر يا جوان كمل حوينا هدولة جوالات كجل مدو أحمد دعارة جيل الحاف ودوام وكالة دكلنا نقضي وزارة دارمة جودها دولة دفتر على الصومالية إسلام كان وكم قعابي جود الدورشين كجل مدو جيا اللوجو قبطي مقال هذا قال كعيا يلو أي كسوق قيب جلان حل بعنا مسؤولين كترسن دولة جوالات كجل مدو وضيع شدق kan kay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Gaalkacyo odayaasha dhaqanka ka qayb galay kulankan ayaa waxay sheegeen in ay maqan tahay saamigii siyaasadeed ee gobolka Mudug uu ku lahaa dowlad goboleedka Galmudug iyagoo dowladda Soomaaliya ku eedeeyay faragelin sadbursi ku dhisan oo ay ku hayso dhismaha dowlad goboleedka Galmudug waxayna si cad u taageereen gudiga uu dhawaan magacaabay madaxweyne Xaaf waxaan ka codsaday waxaan rabnaa dowladda federaalka inay kala dhixbaxdo qaska ay kula jiddo oo odayaashii saxiixayaalka aha laga gudbahayo kuwa kale la qoranayo oo waxaan rabaan doonaynaa inay ma aragtay mudug iyo galgaduud baan dhawnahay ee galgaduud galmudug sida loo sheegay meeshii laga aasaasay Gaalkacyo ahayd dadku waxba la isku darsaday waxaan waayahan maqleynaa ee 2015kii cadaado markii galmudug la isugu keenay iyo sida xibin iyo xeeb markii dadku wax isku darsaday oo madug iyo galgaduud wax la isugu darsaday inay galmudug baynay markaas ahayd in laga dhigay ba muuqata ma ahan galmudug waa laga horqaba 2016 baa la dhisay adduunka dhan baa lagu ogyahay wax loo ogyahay weeye ee dadkuna madug iyo galgaduud bay ka kooban tahay oo galmudug saas ay ku tahay waxaan rabnaa oo adduunkan ku codsanayna dawladda federaalka ah inay gacanta kala baxdo qaska iyo dibka ay kula jiday galmudug ee sida aad ogtihiin ee madaxweyne Axmed Diale Ducaale Xaaf hadda wuxuu inuu badbaadiyo ugu soo laabtay awl uu dawladda ugu wareejiyay oo markay wax ka qaban wayday oo ay ku fashalantay wixii loo xilsaartay ee hadda wuxuu ku soo laabtay inuu galmudug badbaadiyo ilaahayna waxaan ka soo rajaynaynaa inay saas ku badbaado dawladdana waxaan leenahay kor joogta ka noqda anagu dawladdu waa dawladdeedii ma mucaaradayno laakiin waxaan codsanaynaa inay kala faraha kala baxdo galmudug wasalaam waxay ka cabanayaan doorkii galmudug gobolka mudug uu ku lahaa oo ay kala ayihiin oo ay ka waayeen oo doorashada iyo awood qaybsigii labada gobol oo gobolka mudug iyo gobolka galgaduud ahaa galgaduud waxba looma diidana wixii ay leeyihiin bay leeyihiin laakiin wixii mudug ay lahayd baa lala yahay ayadaa dadkani ka cabanhaya waxaan leenahay gobolka mudug wixii uu lahaa waa in la helaa halkan waxaa jooga madaxweynihii galmudug oo dadkiisu ay wax tabanayeen oo shaqada ay si sharci ah awl ay ugu idmadeen oo cabasho ah oo ka xanaaqsan waxa meesha ka dhacay odayaashii saxiixayaasha ahaa oo reer galmudug ay dirsadeen oo dad kale oo loo dhoobay saxiixoodii la geliyey waxaan u sheegaynaa dawladda federaalka haddii aanna xaquuqdeedana helin waa ku celinayaa wax la soo dhoobay in meeshii loo dhigi lahaa ayaa la rabaa ma la shaqaynayno ma la shaqayn doono ma rabno wax qasab ah nalama qasbi karo haddaan reer mudug nahay dadkii waxaan nahay danta soomaaliyeed ilaa xilligii Iswaayl xornimada keenay soomaali colaadeeda iyo dhibaateeda kama talina wanaag ayaan ka talinaa soomaali waxaan rabnaa daris wanaag waxaan rabnaa xaquuqdeena inaan helno waxaan rabnaa inaan si sharciya aan ku socono dowladna raabsano canshuuraad loo nabadgelyo leh inaan helno ma doonayno waxna loo soo dhoodhoobay qaar ka mid ah hoggaamiyaasha ururada bulshada oo kulanka ka hadlay ayaa dhankooda waxay soo dhaweeyeen gudiga uu dhawaan magacaabay madaxweyne Axmed Ducaale Geel Xaaf waxayna biiriyeen mowqifka gobolka Mudug uu ka taagan yahay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug annagoo taageereyna go'aanka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxaan rabnaa oo kale inaan halkan ku muujino ummadda Soomaaliyeedna ay mahadnaqti ka noqoto
galmudug waxay ka kooban tahay mudug iyo galgaduud. Waxaan halkaas nooga muuqata in saamiga ugu badnaa ee mudug uu maqan yahay galgaduudna ay wadato. Waa sababtan ugu kaliftay haddaan nahay dhallinyaradii gobolka u dhalatay mudug uu nooga maqan yahay ayaan u istaagnay halkan. Waxaan taageeraynaa codka sharafta leh madaxweyneheena galmudug Axmed Cabdicaali Geelle go'aanka geesinimada la uu qaatay. Midda kale waxaan ku cadifad ku muujinaynaa dhibaatada iyo barbareenka iyo lugoyada lagu wado gobolka mudug, khaasatan gobolka mudug oo dhibaatada ay ku wado dowladda federaalka iyo inta ka xafiif qaadata. Waxaa keenaysa mudug iyo galgaduud waa labo gobol oo laisku dartay. Annaga galmudug maanta lix bilood ma ay jirto, waxay jirtaa 15 sano sanad guurada waa sanad guurada 15aad. Halkan baan ka qaadnay, waxaan galnay dhuuse mareeb, waxaa nalagugu abaalgudnay keenta ekaara. Gabangabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Af Barwaaqo Cabdullaahi Jaamac Dhoore oo horay wasiirka maaliyadda uga soo noqday galmudug, wuxuuna dowladda Soomaaliya ugu baaqay in bulshada reer galmudug ay cadaalad fasho. Wuxuu ahaa ama magaaladan Gaalkacyadba waxay ahayd meeshii laga aasaasay galmudug, magaceeda iyo asalkeedu uu ka yimid, waxayna aasaaskii ka bacdi ay u gudbisay sida la sheegay cadaado, dhuuso mareeb. Nidaamka hadda aan dareemayno inuu ka shaqaynayana ma ahan sidii loogu talagalay. Xuquuqdii mudug waa maqan tahay, dhabarkayga waxaa ku yaalla xuquuqda mudug waa in la helaa. In xuquuqda mudug la helo waa muhiim weyn, waa muhiim weyn. Dowladda federaalka ahi waa dowladdii Soomaaliyeed, dadkay u dhaxaysaa, gobolladay u dhaxaysaa, ma ahan inay tixgeliso taageerayaal iyo dhinacyo kale iyo ujeeddada kaliya. Waxaa muhiim ah inay tixgeliso dadkii aasaaskeeda lahaa, dadka gobolkan mudug ku jira, xuquuqdooda in la helo waa muhiim weyn. Waxaan leeyahay dowladdu ha wanaajiso xuquuqda iyo sida gobollada saamiyadooda ha wanaajiso. Laba gobol weeye ilaa iyo hadda mudug wax ku magacaaban lama hayo. Dowladdu ha ka fiirsato arrimaha ay markaan ku jirto oo ay dhex walaaqayso. Dowladdu ha ka fiirsato cadaaladdana ha fasho. Madaxweyne Axmed Cabdicaali Geelle xaaf madaxweyne ma rabiyo, laakiin ma rabiyo in gudbeenaad doorasho oo fila Soomaaliya laga maamulo ma taqaanaa ay madaxweyne u dhisaa saacad ma rabo. Axmed Cabdicaali taasuu diiday waa daawateen caawa war aaway barbaraarnay war aaway laptopkii waxa caawa dhacaya waa arkeen Gaalkacyo ciidamada daraawishta dhahegala la geliyey. Xasan Cali Qeyre markuu ka war helay beeshu inay israacday in go'aan mida ay qaateen in mataqaanaa magacoodi ay la laabteen in mataqaanaa ay diideen maqaarsaari wax la soo dhoodhoobay wuxuu u yeeray qoojo dagaare, wuxuu ku yiri qoojo Gaalkacyo tag yowsa dhaqaaqin ninka la yidhaahdo Axmed Cabdicaali Geelle xaaf. Qoojo wuxuu yiri Gaalkacyo hubkan wato kurti baar midka badan baa yaalla, waa lagu halaagmayaa mooye. Gaalkacyo dagaal aan ku qaado xaaf guulka gaari mayo. Markuu diiday qoojo ayuu wuxuu u yeeray ninka la yidhaahdo Kaniif. Kaniif wuxuu yiri war Kaniif oo dhaqaaq ee Gaalkacyo tag. Kaniif ayaa yiri waaya. Markuu Kaniif waaya yiri ragi kale u yeeray waxaa la yiri war meeshaasi waxaan caabi ahayn ka soo bixmayaan. Marka dacaawo ciidamada joogelin soor bandiiradley dagaari Gaalkacyo ilaa Hobyo ee daraawishta ahaa kulli heegana la geliyey howlgallay wadaan shaqada way socotaa. Waxa weeye magacaanu magacuu sacad keena u ahaa xoolihii sacad lahaa iyo maskax sacad lahaa magacaas galmudu ku baxeen. Wiil xaafad ka mid a ceelbuur ka yimi intuu kugu yimaado dhuuse mareeb inuu ku yeeriyo oo ku dhahdo adigu xildhibaankaaga ma taqaanida anaa kuusoo xulaya ee loo sacbiya waa runtaa la yidhaahdo magaca guud ee caay ku ta reer galmudug ee caay ku ta anigu taan rebel taas wey
waxa idin bal qaadaya laba toddobaad gudahood inaad maqal doontaa war lagu farxo laba toddobaad gudahood inaan guud ahaan ir iyo dhul aan ka xiri doono cid kasta oo ka socota kooxda fila soomaaliya aysan haween soo geli karin qoloddoona ha ahaado sacad ha ahaado haw dhasho cayr haw dhasho dir ha ahaado shiiqa la ahaado wax ka socda xasacal kayre iyo farmaajo taliyo ciidan ha ahaado inaysan aagga soo geli doonin dhulka markaasa cadegan yihiin inay soo geli doonin ha cayr waxaan leenahay war anaga farmaajo looma qabaa dadka cayr waxaan leenahay anaga farmaajo iyo xasacal kayre uma qabno baahi cayro midkiina aasta ama wadwata yelkadin inta dhuso mareeb igu yimaado wiilkii yimid galhareeri iyo nin ree cabud waaqa intay ama reegada intay igu yimaadaan dhuso mareeb igu maamuli mayaan xildhibaankaygana ma taqaan ii sheegi mayaan ha xildhibaankayga aniga ima dhahayaan xildhibaanka xildhibaanada sacad anaa u soo xulaya cayrna anaa u soo xulay kana anaa iska leh madaxweynahana anaa wato haddii walaalahu cayr ay ku qanacsan yihiin ayagu ha yeelaano arrintaas haddaad ku qanacsanina yowse ooxda koofi baclaa ku iibsanini afka furo dagaalan ka hadal soo bandhig diid quursiga diid ha waxay majaarteen diideen habargiir waa diidi kartaa majaarteen ma loo yeeri waxay raggii ogaadeen ee jooga jubbaland diideen reerkii habargiir waa diidi karaa ha waxay isaaq diideen habargiir waa diidi kartaa doqon moraalka ka jaban mooye doqon halkaasi nuunta halkaasi ay baabac ka tahay oo wuxuu cunay wuxuu raadinaa gacansa ugu taaganta mooye waxa weeye nin wax garta oo fariida ama gabar wax garta oo fariida qaadamayso waxa ay mingisa farmaajiyo xasan cali kayre wataan ha ninka ku yidhaahda naagtaadu adigu saa ilmaha uga dhashay ma taqaan aan kaaga dhalayaa doqonnimo ka xun ma jirta kaasi kaasi wuxuu mudan yahay jawaabtu uu mudan yahay waa la yaqaanaa haddii se nin doqona aa tahay ama gabar doqobaad aa tahay waxaa leedahay bal ii sheeg saa uga dhalaayo ilmaha naagtan qabo ha saa uga ilma dhalaayo iyo sariirta dhinacan ka seexanayo ii sheeg dad waxaa ugu liita ninka guriga gurigiisa inta loogu yimid lagu maamulayo kaasaa rag u liita ninka guriga isaga u lahaa marti ka ah ee la yidhi marti ka noqo gurigaan ma jirtaa ha marti ka noqo ninkii la yidhi kaasaa dad ugu liita ninka cayr ee maanta dhuusa mareel rabo in isaga uga dambeeya xasa cali kayre ninkaasi ma taqaanaa waa nin liita weeye la hadal ma laha dhegaysi ma laha waxa weeye ninkii wax gartaa waxa weeye gurigiisu hagaajistaa xasan cali kayre waa in liyaado ku laaba meesha ka timid meesha rag baa kaadu u soo cabay ku laabo meesha ka timid ee tiraadaan waa markaasaad dad la kaftumi kartaan magac yeelo kartaan micno yeelo kartaan dad jira noqon kartaan laakiin sidaa ahlinimada ahe war subaxdii waxaad arkeen lagu leeyahay rag odayaalahoo magac lahoo habargiidina oo saf gelaya sida meel kaamqa laga bixiyo cuntada ugu jira saf xasa cali kayran rabaa inaa arkay maxaad ka arkay muxuu micnaa uleeyah mixino qurmuuno maqaarka awoogii maqaar gijiray marka adiga ka shaqeyn dowladnimada ninka awoogii maqaar buu maqaar ku lahaa xariyaal maqaartii burjiko ka shaqeynaya seed adigu saf uu gelay magaca maxaa u dilaysaa magaca lakaa qaadiyay ha tan kale aan la aqbali karahayn aysan reerku aqbali karahayn waxa weeye murusadaa wuxuu qaadanayaa 21 kursi murusada wuxuu qaadanayaa 21 kursi oo xildhibaan maryaxaanna waxay qaadanayaan 16 kursi saca saleebaan cayr iyo saruuri dadweyne waxay qaadanayaan 66 kursi oo deegaankay leeyihiin aad ogtihiin taasina meesha waa ka baxaysaa wixii cabdikariin xuseen guuleed iyo odawaa iyo ninka lihi jiray xasan gargurta ay ka shaqeeyeen ee baadilka ahaa ee xaaraanta ahaa meesha way ka baxaysaa haddii loo baahdana guddoomiyaha baarlamaanka waa ceesa la siinaya haddii loo baahdana uu xasan cali kayre warka sii wado guddoomiye baarlamaan waa ceesa la siinayaa ha turubka saasaa loo dhigayaa waxaa la yidhi ninka gacantaada halkaa ka jara ninka gacantaada halkaa ka gooyay bartaa ninka gooyay gacantaada bartaasaa laga jaraa halkaasaa laga gooyay kow ha markaasaa nin raga noqonaysaa haddaase nin halkaa gacantaada ka gooyay
أنا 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 لكن هناك اشياء اخرى لان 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 هناك اشياء انت وي انت اخرى لان هناك اشياء اخرى لان هناك اشياء انت كريا يا باشا كريتا سلام كنوكي لا سعدو هاي اللاي فوزدرك فاي سريو هارون تبار لبانك هداو هلي سوكورين هداو هلي سوكورين وانا اسنمو لماك سلام هارون تبار لبانك هلا سيو نسعدو يوكتب هالين سلام هارون تبار لبانك ها ها تعالو ها من يالو ريونين مدحويني قلقود باقاتي مدحويني كحين قلقود باقاتي قدوم بهروان قلقود باقاتي عاصمة دي قلقود باقاتي يان لغو ريونين ها عاصمة دي قلقود مدحويني قلقود قدوم كحين قلقود مدوك تلاغا كيلي قل مدوك تلا وحبا مرحا نيكا كو ريونة دي يالكدي تجيجي تجيجي ميتكاك عاصو اما سيسيدو يالكدا حبق ليسو